hadalhaynta ugu badan ee 24 saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada leh saddex maray ayaa ah in taageerayaasha madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee bilaabeen olole qaran dadweyne loogu ururinayo farmaajo arintan ayaa soo shaac baxday kadib markii madaxweynaha hore Soomaaliya markii uu xilka wareejiyay la arkay isaga iyo marwadiisa oo lug uga soo baxaya filada durba waxa Muqdisho ka bilaabatay olole ay wadaan taageerayaasha farmaajo oo qaran loogu ururinayo farmaajo oo ay sheegeen inuu guri looga dhisayo iyadoo ku andacoonaya in waxantii uusan leexsan intii uu joogay xukunka taasoo dad badan ay shaki gelinayaan durba waxa Muqdisho ka bilaabatay olole ay wadaan taageerayaasha farmaajo ee qaran loogu ururinayo farmaajo oo ay ku sheegeen in guri loogu dhisayo iyagoo ku andacoonaya in hantii uusan leexsan intii uu joogay xukunka taasoo dad badan ay shaki gelinayaan qoraal lagu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu tilmaamay in qorshaha ay shacabka guriga ugu dhisayaan madaxweyne Farmaajo uu socdo isla markaana ay wadaan fikrad ururin ku saabsan hanaanka lacagaha shacabka ugu deeqaan loo soo xareyn lahaa sida akoonada bangiyada iyo taleefannada la isticmaali lahaa iyo shirkadda qandaraaska dhismaha gurigaasi qaadanaysa ololahan oo ay wadaan taageerayaasha Farmaajo ka taageero baraha bulshada waxaa horboodaya Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir inta badan dadka Soomaaliyeed ee naqdiya fikradaha Farmaajo ayaa baraha bulshada ka bilaabay falcelin ka dhan ah arintan ay ku sheegeen marin habaabin indhaha dadka loogu leexinayo tuhunka la xiriira in Farmaajo uu luunsaday hanti badan dadka arintan naqdinaya ayaa rumaysan inay tahay qorshe gogol xaar looga dhigayo isticmaalka qarashka uu ururiyay Farmaajo intii xukunka joogay waxaana la sheegay in ugu horeen uu guri ka dhisanayo magaalada Muqdisho dad kala dhacsan siyaasadaha Farmaajo ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha hore Soomaaliya uu xilligaani mudneen inuu deganaado guri kira ah madaxdi hore dalka soo martay ayaa wax inta badan degi jireen wadamada dibadda iyagoo qoysaskooda halkaasii kula noolaan jiray haddaba daawade muxuu kula yahay ololaha ka dhex socda baraha bulshada ee qaraanka loogu ururinayo Farmaajo xilliga ma mid sii socon karaa xaggeys ayuu saldhigan doonaa ololahan ka dhex socda baraha bulshada shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha